Godkii madow ee ugu horeeyay ee la arko wuxuu samaynayaa wax aan hore loo arag. Godka madow ee M7 oo ah kii ugu horeeyay ee sawirkiisa la qaaday, ayaa muujinaya isbeddello yaab leh oo ku saabsan garoonkiisa magnetic-ka. Sawirro la qaaday sannadaha 2017, 2018 iyo 2021 iyadoo la adeegsanayo Event Horizon Telescope (EHT) ayaa muujiyey in garoonka magnetic-ka uu si buuxda u beddelay jihadiisa, taasoo ah markii ugu horeysay ee isbeddel noocaas ah lagu arko agagaarka god madow. Waa maxay M7? M7 waa god madow aad u weyn, supermassive black hole, oo ku yaala galaxii 5 milyan sano nuur ah u jirta dhulka. Miisaankiisu wuxuu la eg yahay 5 bilyan jeer miisaanka qoraxda. Waa godka madow ee ugu horeeyay ee sawirkiisa la qaaday sannadkii 2019, waxaana si joogto ah loo baarayay tan iyo markaas. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Isbeddelka garoonka magnetic-ka. Sannadkii 2017, garoonka magnetic-ka wuxuu u wareegayay jihada saacadda. 2018 wuxuu beddelay jihada oo wuxuu u wareegay lidka saacadda. 2021 wuxuu sii waday wareegga lidka saacadda. Isbeddelkan degdega ah wuxuu muujinayaa in deegaanka agagaarka godka madow uu yahay mid firfircoon oo aan degganayn, inkastoo godka laftiisa uu yahay mid xasiloon. Sida ay u samaysmaan jettiyada jets. Maaddada kulul ee ku wareegta godka madow waxay samaysaa disk agagaarka bartamaha. Qayb ka mid ah maaddadaas ayaa loo leexiyaa garoonka magnetic-ka, waxaana loo dardargeliyaa jihada tiirarka poles. Halkaas ayay ka bilaabaan jettiyo aad u xoog badan oo ku dhuunta hawada sare, xawaare u dhow kan iftiinka. Jettiyadaas waxay saamayn weyn ku yeeshaan horumarka galaxiga ay ku jiraan, sida xakamaynta samayska xiddigaha iyo faafinta tamarta. Maxaa la filayaa mustaqbalka? EHT waxay qorshaynaysaa inay samayso duubid muuqaal ah MOFIE oo ah kii ugu horeeyay ee M7 laga sameeyo bisha Maarso iyo Abriil 2026. Tani waxay naga caawin doontaa in aan si qoto dheer u fahanno deegaanka magnetic-ka ee godka madow. Saynisyahanadu waxay sheegayaan in natiijooyinkan cusub ay xoojinayaan fahamkeena ku saabsan sida godadka madow u shaqeeyaan, gaar ahaan sida ay u sameeyaan jettiyada xoogga badan ee ay hawada sare u tuuraan. Godkii madow ee ugu horeeyay ee la arko wuxuu samaynayaa wax aan hore loo arag. Waa maxay M7? M7 waa god madow aad u weyn, supermassive black hole, oo ku yaala galaxii 5 milyan sano nuur ah u jirta dhulka. Miisaankiisu wuxuu la eg yahay 5 bilyan jeer miisaanka qoraxda. Waa godkii madow ee ugu horeeyay ee sawirkiisa la qaaday sannadkii 2019, waxaana si joogto ah loo baarayay tan iyo markaas. Maxaa cusub oo laga helay? Saynisyahanadu waxay adeegsadeen Event Horizon Telescope (EHT) si ay u sawiraan M7 sannadaha 2017, 2018 iyo 2021. Waxay diiradda saareen polarisationka iftiinka, taasoo muujinaysa sida garoonka magnetic-ka ee godka madow u beddelmo. Waxaa la arkay in garoonka magnetic-ka uu si buuxda u beddelay jihadiisa, markii ugu horeysay ee isbeddel noocaas ah lagu arko agagaarka god madow. Isbeddelka garoonka magnetic-ka. 2017, garoonka magnetic-ka wuxuu u wareegayay jihada saacadda. 2018 wuxuu beddelay jihada oo wuxuu u wareegay lidka saacadda. 2021 wuxuu sii waday wareegga lidka saacadda. Isbeddelkan degdega ah wuxuu muujinayaa in deegaanka agagaarka godka madow uu yahay mid firfircoon oo aan degganayn, inkastoo godka laftiisa uu yahay mid xasiloon. Jettiyada jets iyo saameyntooda. Maaddada kulul ee ku wareegta godka madow waxay samaysaa disk agagaarka bartamaha. Qayb ka mid ah maaddadaas ayaa loo leexiyaa garoonka magnetic-ka, waxaana loo dardargeliyaa jihada tiirarka poles. Halkaas ayay ka bilaabaan jettiyo aad u xoog badan oo ku dhuunta hawada sare, xawaare u dhow kan iftiinka. Jettiyadaas waxay saamayn weyn ku yeeshaan horumarka galaxiga ay ku jiraan, sida xakamaynta samayska xiddigaha iyo faafinta tamarta. Maxaa la filayaa mustaqbalka? EHT waxay qorshaynaysaa inay duubto filimkii ugu horeeyay ee M7 bisha Maarso iyo Abriil 2026. Tani waxay naga caawin doontaa in aan si qoto dheer u fahanno deegaanka magnetic-ka ee godka madow. Gunaanad. Warbixintani waxay muujinaysaa in inkastoo godka madow M7 uu yahay mid xasiloon, deegaanka ku xeeran uu yahay mid firfircoon, isbeddelaya, oo ay ka dhacaan dhacdooyin cajiib ah. Waxay sidoo kale xoojinaysaa fahamkeena ku saabsan sida godadka madow u shaqeeyaan iyo sida ay u saameeyaan galaxiyada ay ku jiraan.